message-ku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo xamar koow waxaa ka wasiirka maaliyadda ee dawladda federaalka sheegta ee halkan guriyaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista shilimada uu ka soo qaado xamar ayaa qaybka ah ee la yiraahdo Bailey waxaa qaybka ah wasiir ku-xigeenka ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu wada halka nala joogay shaqaynayay berritan isagoo waraaq soo qoran doona la arkay iyagana waxaan leeyahay kolley warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaan cadaawadda aad jamhuuriyadda Soomaaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doonta oo ummadda reer Soomaaliland idiin xusuusnaan doonta wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore ayaa ka jawaabay hadal uu jeediyay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya taas oo ku sheegay in Soomaaliland ay ka socoto kacdoon midnimo doona waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo arrintaasi kaga jawaabay waxaan aad uga xunnahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee farmaajo ee taangiyada ciidamada afrikaankii ku wareegsan yihiin iska daadalo xukume inuu dad tashaday oo toddoba doorasho oo kala dambeeyey oo qaarkood ay tartameen 996 qof oo isku sidkan hadday tahay baarlamaan iyo dowlado hoose in uu ku sheego in uu yiraahdo kacdoon baa ka socda caalamku waxay bogaadiyeen fahmeen garteen in ummadda reer Soomaaliland ay tahay ummad xaqiijisay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Soomaaliland markhaati ayayna ka ahaayeen dhammaan wufuudihii caalamka ka soo qayb galay ee yimid doorashadii ugu dambeysay oo ay ka dhaceen 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay miisaanka ay leedahay qof kasta oo bini'aadan oo wax garanaya uu qiimeyn kara ma aha ummadda reer Soomaaliland ummad shagax shagax ariga daasadda marka loo tuuro ummad ka dideysama kelmadu farmaajo yirana ummadda reer Soomaaliland uma dhimayso ama uma dareemi karaan inay wax dhimaal ku tahay waxay ummadda reer Soomaaliland ka dhiirigsan yihiin ilaa maalintu meesha boqolka nin dooratay qolka lagu xiriyey inuu cuqdad iyo cadaawad ummadda reer Soomaaliland la daba joogay hadday tahay mid hay-adeed mid caalamka sidii loola macaamili lahaa iyo qaab kasta oo uu ku cunaqabateyn karo ummadda reer Soomaaliland laakiin ummaddu waa ka tashatay arrintaa horeyna uga soconaysaa wax farmaajo uga imanayana iyo cidda la joogta dheg loo dhigi maayo 30 sannadood baanu maraynaa ummad dhisantay baanu nahay noocay u tahay ummad 1300 oo kilomitir iyo 1400 oo kilomitir doorasho ka qabatay baanu nahay 7 jeer oo ay isku bedeleen in ka badan 3 madaxweyne hal qof hal cod isku bedeleen baarlamaan hal qof hal cod golayaal deegaan hal qof hal cod nin qol ku xidhan hadalkiisa ummadda reer Soomaaliland waxba hoos u eegi mayso way ka soconaysaa horumarka ay tiigsanayseen wadaysa wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dhalinyaro ku labistay calanka Soomaaliya oo ku kala sugan gobollada Sool iyo Awdo loo hayay ciidanka booliska Soomaaliland xabsiga u taxaabeen waxaana wasiirku sheegay in gacan bir lagu qaban doono cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland
ayra hadlaya dhalinyarada mariya shiidka loo soo gelinay ee aan ka badnayn shakhsiyaadka siiba gobolka sool iyo gobolka boorami oo guriyo hoostood mariya shiida waliba gabdhaha iyo qolo dhalinyara oo aan xogogaal badan u ahayn ayagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodii iyagaba inay ka waantoobaan dhalinyarada iyada waanu rabnaa waanu jecelnahay waa dad waxbartay inta badan ay ka muuqato dad baa ku soo tabcay qaranka ku soo tabcay nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid iskama imaan iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo shaqeeyey marka gabdhaha quruxda badan ee maryaha gashanaya ee aanu nahay ehelka meel kastay joogaan ama soomaalilaannimo naga dhexayso iyo wiilashaba waxaan leeyahay waxaa tihiin dhallinyaradayadii waxaynu nahay dad isku nool ah waxaynu nahay dad israba waxaynu nahay dad dooni wada saaran sidaa daraaddeed yaan cid cadow ummadda reer soomaalilan u ah aydin fekerkiinna iyo maskaxdiinna wax ku yeelan waxaad weydiisaan dadka idin barbaariyey wax idiin ah wax idin baray nabadgelyada iyo nolosha aad joogteen idin gaarsiiyey dadka inaad wax weydiisaan baa idin habboon waa qolada dhallinyarada ah laakiin haddaad xamar nin jooga oo miino iyo taangi ku wareegsan yahay wax weydiisaan waxa weydiiyey caqligiinnu ma shaqeynay qofka loo garto ama ku sifooba inuu qaranka ka hor yimi dastuurkiisa iyo sharcigiisa ciidamada qaranku waxay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.